isku duwiyaasha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir uga furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa furay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur, iyada oo sheegtay in shirkani uu yahay mid ay ka qayb galayaan dhammaan isku duwiyaasha wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Wasiir Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in maanta looga hadlay sidii la isaga kaashan lahaa howlaha shaqo ee horyaala wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxaana sidoo kale looga hadlay waxyaabihii ka qabsoomay howlihii lagu ballamay in la qabto sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2020. Waxaa sidoo kale ay sheegtay wasiir Fawziya in shirkani uu noqon doono mid bishiiba mar la qaban doono si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee horyaala wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Saaka waxaan shir ku leenahay ee magaalada Muqdisho oo isugu imaadeen maamul goboleedyada bahda caafimaadka oo socon doona laba beri. Howlaha caafimaadka, isu duwidda caafimaadka ee waddanka guud ahaan ayaa looga hadlayaa. Maanta waxaa is arkay wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedka iyo federaal wasaaradda caafimaadka ee federaal, waxaa si wada shaqeyn dhow loo lahaado oo la isugu diyaariyay shirka berri aan la geli doono bahda bahweynta caafimaad oo ama deeq bixiyayaasha ama qaybaha kale nala fuliya caafimaadka. Maanta waa keliya ee wasaaradihii caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka federaalka iyadoo dib loo raacayo waxyaalihii soo qabsoomay sanadkii 2020 shirkii ugu dambeeyay isugu yimaaday wasiirada caafimaadka ee bishii la dhaaftay December ah, wixii ka qabsoomay howlihii lagu ballamay in maamul goboleed kasta uu qabsado iyo waxyaalihii kasoo baxay, maxaa caqabad oo u baahan in la wada xaliyo. Berrin aan la hor fariisan cid allaale ciddii nagala shaqeysa ama ha ahaato deeq bixiya ama ha fuliyaan ama saaxiibada wasaaradaha caafimaadka. Teeda kale waxaa kaloo soo kordhay oo la qaabeeyey habdhismeedka qaabka wasaaradda caafimaadka federaalka iyadoo lagu jaangoyn doona baahida iyo daadijinta adeegyada caafimaad ee maamul goboleedyada. Waa maantuu bilowday, berri waa soconayaa, natiijada soo baxdana waxaa la iska arki doonaa haddii alla idmo bil kadib oo la isku soo noqon doono shirkii kale oo bilaha ahaa. Haddii alla idmo ayna ahaan doonto wax joogteyn ahoo socon doono oo bil walba mar inay isugu yimaadaan ay wada tashtaan, ay wada qorsheeyaan, wixii caqabadna ay wada xalliyaan, taasoo sahli doonta in go'aan midaysan la isku waafaqsan yahay in adeegyada caafimaadka iyo howlaha caafimaadka in maaragtay la dedejiyo. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.